لله رب العالمين وحير بان كهضيا إن شاء الله وبريها الميديا كجري عايتها أرنتان شلay barhad ka dhacday meesha la yiraahdo galmudug iyo Puntland arinta u dhaxaysay oo ku saabsan ay duqeyntii ciidamada Mareykanku sida la sheegay u geysteen askar xero ciidan ku jirtay dowladda magaalada Galkacyo waxa la sheegay in Jubbaland ay ka hadashay oo barnaamijkaasi ay tiri dadkii meesha lagu laayay waxa ay dad shabaaba waxaan sheegaynaa annagu warkaas inaan dhihin karno Jubbaland ahaan oo dowladda Jubbaland ay ka hadashay inuu soo jirin aniga fiirin maamulka Jubbaland aan ka hadlin sadarteed warka anaga nalaga sheegay ka Jubbaland ahaan oo ah inaan taageeray leenta nimankaasi dadka la laayay waxba kama jiraan waa war ku tiro kuteena waa beeninaynaa wax ka jiraan ma jiraan hadda ka hor dagaalkii ka dhacay Puntland iyo shabaab dhexmaray waa shabaabku duulay hadda anagu aan sii deynay oo waagaas aan ku taageeraynay duulimaadkii shabaabka ay ku tagay gobolada maartay Puntland ayaa la soo qaatay markaas waxa laga dhigay xaalaysa saaray kaas iyo midkii shalay to dhacay marka intii la isku jarjaro waxa laga dhigay Jubbaland oo taageertay gantaallada shalay ku dhacay meesha maartay xero ciidanka dad ku dhintay anagu maartay ka tacsiyayna dadkaasi maanan maartay ka hadlin dowladda Jubbaland wax shaqo ka soo saartay hadalana ma jiro afhayeenka maamulka aniga ah wax si dadban iyo si toos ah midna wax hadlayna ma jiro warkaas waa ku trogteen waa beeninaynaa xog dhaba oo ka hayna ilaa hadda meeshaas wax ka dhacayna ma jiraan markii aan ogaano waxa jira bayna ka hadli kartaa Jubbaland iyo qaabkay wax yihiin marka intaas aan rabnaa inaan sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dadka maartay gobolada mudug degan ee walaalaha aad u mahadsantiin